dhismaha dugsiga sare ee Galgaduud oo barisamaadkii ka mid ahaa dugsiyada sare ee ugu magaca dheer xarumaha waxbarasho ee dalka ayaa ka mid noqday goobaha danta guud ee la boobay wixii ka dambeeyay 1919-kii. Dugsigan oo mar ahaa kan kaliya ee mideeya ardada dugsiyada sare ee gobollada dhexe ayaa ka koobnaa fasalla ardadu ay ku qaadato casharada iyo qaybaha jiifka, cuntada, maktabad iyo shaybaar casri ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha iskuulkan oo muddo kooban gudaheed la qorsheeyay in dib loogu howlgeliyo dhammaanba qaybihii iskuulkan, isla markaana uu mar kale soo saaray jiil cusub. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow oo ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga iskuulkan ayaa ballan qaaday in gacanta wasaaradda ay ku soo celin doonaan dhammaanba xarumaha kale ee muhiimka u ah waxbarashada dalka. Waxaan rabnaa guri kasta ee dowladdii lahayd wasaaradda ku qaybsan, annaguna ciddii haysatana waa kala qaadaynaa, waana garab istaagirsannahay in la dayactiro wixii dumayna la dhiso aan wax annaga dhisano. Waa ku ammaanaynaa intii hore wax u qabatay, waa ka rajaynaynaa inta wax hadda u socoto inay waxa dhammaystiri doonaan, waa ka mahad celinaynaa hawshaan qolada maaragtay naga gacan siinaysa oo qarashka naga bixinaysa si maaragtay iskuulkan loo dayactiro. Wasiirka oo hawshaas runtii waqti badan ka soo shaqeeyey oo har iyo habeen u soo jeeday oo meel walba u galay, haddana maaragtay hawshii successful gaabta ay noqotay oo halkan joogtana waa ku mahadinaynaa, ka soo qaybgalayaalka dhammaantoodna waa u mahad celinaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ugu dambeyn faahfaahiyey marxaladaha uu soo maray mashruucan dib loogu howlgelinayo dugsiga sare ee Galgaduud. Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadcelinno inuu maanta uu nagu guuleeyey in la bilaabayo dib u howlgelintii iskuulkii sare ee Galgaduud oo aan maanta dhex taagannahay. Runtii wax annagu dhagax dhig keliya ma ahane, waa dhagax dhig iyo asagiyo islamarkiiba horay ka bilaabanaya sidii loo howlgelin lahaa, sidii meeshaan ay u noqon lahayd meel bulshadu ay ka faa'iidaysato. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inay ummaduna ay noqoto meel loogu shaqeeyo, ay ka faa'iidaysato horumar iyo jiilka soo socda maskaxdooda halkii lagu kori lahaa ay noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga rajaynaynaa. Meeshan waa goob aad u ballaaran, aadna u burbursaneed. Horumarkeeda iyo dib u habeynteeda iyo sidii loo dhisi lahayna runtii waxay qayb ka noqonaysaa weliba keliya in shacabka loogu adeego maahane, bilicda in magaaladii caasimadii guryo saan u burbursano ay ku yaalin runtii waa ayaday dhib ay ku tahay. Marka bilic soo celinta magaalada xataa inay ka qayb qaadanaysaa ayaa Cabdullaahi Warsamo Roble, warbaahinta qaranka Dhuusamareeb.